kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha soomaaliya qodobada aynu idin haynana waxaa ugu waaweyn xog xasaasi oo laga helay sida maleeshiyaadkii shabaab uga gudbeen kontaroolada xeebta liido maxay ahaayeen saraakiisha la shaqaysa kooxda weerarka fulis warbixin sirdoon oo lagu ogaaday in kooxda shabaab diyaariyeen ismiidaamiyaashii ugu badnaa oo naafa ah iyo arrintan oo walaac hor la abuurtay qodobada kale waxaa ka mid a turkiga oo mar kale tallaabo cusub u qaaday dhexdhexaadinta soomaaliya iyo ethoobiya oo khilaaf culus uu ka dhexeeyo iyo muqdisho oo maanta fariin culus u dirtay kooxda shabaab xilli shacabkii ugu badnaa isku soo baxeen u diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaleo dhammaystiran aynu idinkugu soo gudbino wararka arrimaha soomaaliya waa 5-8 agoosto sanadka 2024 mar kale kulanta wanaagsan aan ku horeeye waxa weligiisa soo taraya macluumaadyada laga helayo weerarkii lagu dhammaaday ee jimcihii ka dhacay xeebta liida ee magaalada muqdisho oo dad shacab ay ku sugnaayeen weerarkan oo qaraxyo ku bilowday kadibna uu xigay dagaal toos ayaa waxaa fuliyey xubno ka tirsan kooxda shabaab waxaana u dhaliyey su'aalo iyo shaki xooggan oo ku aadan sida kooxda ay ugu suurto gashay inay gaarto goobtaasi oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo kuwo xilal hore u soo qabtay ayaa qaba inaysan macquul ahayn in xubno shabaaba oo aysan dowladdu waxba kala socon halkaasay gaaraan xildhibaan cali xaaji oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda baarlamaanka soomaaliya oo arrintaa ka hadlay ayaa xog cusub oo ku saabsan weerarkaasi bannaanka keenay wuxuuna qiray inay caddahay in ragga weerarka geystay meesha la geeyey loona fududeeyey inay ka gudbaan dhammaan kontaroolada ka horreeya xeebta liido cali xaaji ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu lafteeda ay wax badan ka og tahay arrintan balse loo baahan yahay in la helo isla xisaabtan dhaba iyo ciddii mas-uuliyaddan qaadan lahayd wax cirka ka soo dhacay ma ahan waa bashar caadi ah oo inta lasoo kaxeeyey la geeyey kadibna la yidhi hawsha waa halkaani wata dowladdu ma oran karto ma ogeyn mana laga aqbali karo ayuu ku yidhi waray soo bixiyey xildhibaan cali xaaji sidoo kale wuxuu intaas raaciyey suurtagal ma aha inuu canug yar oo bambooyin jeebo ku wata iska yimaado meel amnigeeda aada loo ilaaliyo oo xitaa anigoo xildhibaana aanan ka gudbi karin baaritaan la'aan arrintaanina ma ahan wax dowladdu ka indhalaad ah ayuu warkiisa sii raaciyey xildhibaanka uu sii hadlay ayaa ku baaqay in maxkamad lasoo taago cid kasta oo ku lug yeelata weerarkan sidoo kalena xilalka laga qaado saraakiisha dayacay ammaanka xildhibaanka ayaa ku celceliyey inaysan macquul ahayn in xubno hubaysan oo bambooyin iyo hubka nuucyadiisa kala duwan wata ay iska galaan goob ay adag tahay in dadka caadi u ka gudbaan oo xitaa mas-uuliyiinta dowladda lagu baaro dhanka kale macluumaadyo dheeraad ayaa ka soo baxaya shirqoollo halisa oo mar kale ay damacsiyihiin kooxda maleeshiyaadka shabaab hoggaanka sare ee kooxda ayaa go'aamiyey in dagaalamayaashooda ku naafoobay dagaalka ay kooxdu gashay loo rogo ismiidaamiyaal sida ay muujinayso xog sirdoon macluumaadka dhanka muqaabaraadka ah ayaa si weyn loogu qabaandhigay kulan dhowaan ka dhacay magaalada nairobi caasimadda dalka kenya oo looga hadlay arrimaha ammaanka qaar ka mid a dadka ka qayb galay kulanka ayaa laga soo xigtay laba qodob kuwaas oo xogaga gacansaar kale la alqaacida ku qasbaya inay adeegsadaan dagaalamayaashooda naafada ah sababta koowaad ayaa lagu sheegay inay sii kordhayaan tirada xubnaha naafoobay kuwaas oo badankood ay curyaan ka yihiin dhanka lugaha una baahan daryeel iyo ka warqab joogto ah oo dhaqaale qodobka labaad ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay in kooxdu ay ka warhayso inuu ku soo wajahan yahay dagaal saf ballaarana oo ay abaabulayso dowladda federaalka oo kaashanaysa maleeshiyaadka macawisleyda kaas oo la qorsheynayo dhowaan inuu bilowdo rashiid cabdi oo ka faallooda arrimaha ammaanka gobolka oo maqaal ka hadlaya qadiyaddan ku daabacay majalada Sunday Nation ayaa hoosta ka xariiqay in arrintani ay tahay khatar weyn oo dhanka amniga ah dadka naafada ah ayaa tixgelin weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyagoo qadarin ku hela goobaha ay tagaan waxaana warbixintan kadib lagu amray hay-adaha ammaanku feejignaan dheeraada inay muujiyaan sida warbixintu sheegayso falqayaasha arrimaha ammaanka waxay rumaysan yihiin in tallaabadan ay tahay xeelad cusub oo kooxda shabaab ay ku doonayaan inay ku soo celceliyaan weerarada ay ka geysanayaan magaalada muqdisho qarxida ismiidaaminta ah ayaa aada uga saameyn badan kuwa caadiga ah waxaana qofku u dhexgalayaa bulsho badan
taas oo kurinaysa qasaaraha ka dhala kara ismiidaminta iyo dagaalkii tooska ahaa ee jimcihii la soo dhaafay ka dhala xeebta liida ayaa waxa ku dhintay ku dhawaad 40 qof halka 100 kalena ay ku dhaawacmeen dhanka kalena dibad bax ka dhana kooxda milishiyadka shabaab ayaa maanta ka socda magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kaas oo ay soo qaban qaabisay dawladda Soomaaliya inay ka qayb galayaan boqolaal ka mid ah dadweynaha Muqdisho banaanbaxan oo Ahmed Ballaaran waxaa looga dhiidhinayaa weerarkii xeebta liido ee jimcihii lagu laayay shacab badan oo Soomaaliyeed mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dad shacab oo isugu jira qaybaha bulshada ayaa isugu tagay xeebta liida ee magaalada Muqdisho oo lagu qabanayo isku soo baxani waxay muujiyeen sida ugu xun yihiin weerarka qasaaraha badan shacabku ka soo gaaray isla markaana ay muhiim tahay in loo midoobo la dagaalanka kooxdani gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diire yaboh oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in isku soo baxan uu fariin u dirayo kooxda qawaarijta shabaab oo ku eedeeyey inay u soo jeesteen beegsiga shacabka dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey ku dhiiraday inay muujiyaan fikirkooda inay ka soo horjeedaan kooxda milishaadka shabaab waxaana tan ay diraysaa fariin kale oo ku aadan inaan kooxda laga jeclayn magaalada Muqdisho gudahan wanaaga taas wararka arrimaha Soomaaliya intaynu midba ku kulmayno nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalku galka masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda al-azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 15 17 ama +25 28 38 37